السلام عليكم صاحب يال سود وهذا وحرتين يا عينا نوقف قبتان ميل كسر شوك تام ميت كم إذا مقالة يعني عن كذا جواب إني سؤالي هاي شو يديس وما أنت كوس أب سنة دلوا ولا أقول لبس سؤال هذا وما حي تلا رأت سين لهاي قف دن يرى أو سيا ذوكل أما بخبرة دن ورشة رأت كلا كورن تي دلوا ذا قلها هرت ما حد يشيء قلها تام مقال كبلا بين تقول ده يسكت دل يرى أنا خبرة بدن أو أنت بدن ورن كريم كستيتين شير ما هي لكن يتي كران كي أهم الدنيا إن المقال كم حد كله وذاكو سود وهذا صاحب يال تلاقي كوبات يقف دل يرى أن كل تلا وحويان أغدغاء سماء كعمها هلابن النبي صلى الله عليه وسلم وكلها الحركة لها بركة دغدغاق بركة ليه إن سوك عدو ساحته ما لها نسكمر مرتو أدوك شقق وديار سنة السكتو لعب بدن مشهرة على هشو وحاسو دم وحلو لقمه ليه وحاول بعانت يسكو بدي بدن سميسو وحاول بدن أتكعب سنة سينا قوستاد ما راح أكون بفتلو بهاي سياد خبرة دوك قاطو مركا دغدغاق سمية شكر بندوني إن تانا مقالك كود بينا دلو دعو لبكوني سؤال تمن كدمات كيسي وكرانو بدعي لبكوني لباتن كبلوغي سادانا قلدانين سكولات كي يقابي وحبرشات دماغ الحرائي ده قولي جيجي باس كيف ديسين كيري يان بابا حال كي آن مركا آنو كنولا نين مركا رير لما نحاين ورير امي كمشهر لغا روحة تاما نحاين سو كلا فهم لغي بيو آباهي هوي ديس كشق استيحاين او يقود دي باهان ماي حاين هندنا وحن كو قل عوايي انان سو سيحل عن سو توسو ماني كودن آنو وان حبق بانين بأفر بلوبا لفسحي قابي وحبرشات دمبا Soomaaliya kadib deetana way ugu adkaateenaan usbuucii hore markaan soo toosay aan ninkaygii deelixda shanta subaxnimaytan tago 10 kaabeen soo laaban jiray aan oo daalan seexan jiray inaan guriga aan ku jiro waxaan jeclaystay balan shaqo kala day maxaad bilaabi kartaa maxaad ku shaqeysan jirtay markii hore ayaan isdhahay macallin baad ahayd laakiin ma maxaad ku shaqeysan kartaa su'aashaas is weydii waan fikiray waxaan isniin malaado ganacsi sameysta waxaa si noo ganacsiga malaa waxa fiican laga bilaabo xagga hoose kadib dadan xagga ka bilaabi doonta lacag badan ma haystaan ugu imika marka ganacsi aan ku bilaabino waxa uu diyaarsan ma yahay soo diyaar garowey bade niska wax iska dhigay shaqaysan iyo qab corona faraxa kaga dhacay kadib lacag yar oo dhow 500 aan haystay baan qudaar iyo waxaan ku soo gaday xab ee maxaa la dhahaa lacagtii waa kala qaybiyay horta aan is sheeka dhaafine bartanka ku dhuftay waxaan si lacagta waxaad u dhigataa isxijis si kala qayb waxaan u dhigay ganacsiga haduu ka oo ay maalmo hore ku soo reega suuqo aad isku xijisid intaas internet ka suuqa ku galbaad siri lacag laab qolay ka todoran soo qaaday waxaan soo iibiyay xab waxaan soo iibiyay qudaartan kale fruits kala dhaho miis baan deetana soo qaatay miiskii baan dhigtay meel dukaan hortiisa oo mid yar abtaano hawaan ku abtaal kana dhigtay dukaankaaga hortiisa wuxuu ku dhigo halkii baan dhigtay nikeegi dhamaayay jaacada dhimeeyay ee islaaha aqoonyaha baa tahay ee dadka wax u dhigi jiray hal habaan jarjaray gabigeygi ba kadib deetana dadkii waa keybi suuqiba waxay igu soo maray dadka wax u dhigi jiray ama waa yar yar ka wax u dhigi jiray waalidkood ila soo ah macallinka wax loo dhigi jiray ama waa dad waayeen xataa wax u dhigay dad baa harta ixtiraami sameeyay dad baa ixtiraamay weeyi baa daraxweyga insha Allah macallinka laga yimsada laga yimsada wax badan baa laga iibsaday deetana meeshi aad ay yara ficnaatay ba lacag wanaagsan baaban yara helay ba waxaan si war fruitiska aad iibsaday ma fijtay balkina ku dartido booshiri ma samaysatid xaafada dhexeed oo ku iibin jiray waa soo guuray suuqan soo guuray meel yar baan kareystay waxaan u bedelay ba meel fijtay balkii iyo qudaartii barandhadii basashii xabuubtii waxaan saawan u bedelay ba waaba shaqaystay ba adigu deel lacag badan ma iga soo gelin laakiin khibrad badan ma ka faa'iiday tijaaban sameeyay waxaan sheekada idin la wadaagayaa walaalayaal waxaan idin la wadaagayaa khibraddii aan ka qaatay ilaa hadda wallaahi way anfacday waxoogay lacag waan yara helay sidoo kale wax badanna waan khasaaray laakiin afartii bilood aan fadhii lahaa guriga aan dhihi lahaa maxaa la dhahaa corona lagu jiraa suuqan intaan face mask iga xidhay ayaan dhididi jiray aan wareemeyreysan jiray intaasoo dhan waxaan ka cararay inaan qolka iska dhex fadhiyo sidoo kale ismaan oranin daaduna wax bartay baa tahay in xalab jarjari karaya ma ahayn marka walaalahayga aan isku dayanahay kuwa iga yariyay iyo kuwa iga weynay daawanaya waxaan kula talin lahaa talada kowaad waxa weeye war xataa adigoo aqoon leh oo aqoonyahana haddii shaqo kugu haboon aad weydo shaqo hoose bilow intaad mid kugu haboon helayso taas waa iga tala weeyaan waa iska iman doontaa mid kugu haboon marka dambe talada labaad aan nafahayga iyo nafihiinaba la wadaagaya waxa weeye nafaheena aan ka adkaano halka horumar kasta uu ka bilaabmayo walaalayo waxa weeye inaan nafaheena ka adkaano
ومعناه يعني النفتي إنه كوري إحنا واحد كستو ولا جيل كتشر الله بعض عربة سدوا كرينا كسوق بنا واحد كستو ما أنت إذا كتشرته أو فسهادني إنه دباتين أو كيني الله بعض عربة قف كستو هو برجاره هدات رعاة تاريخي ساعدكتو وقف نلشي سكادك بالمثل أفر تصبح نمو كعا وحاسو بلا باتي معسبو سمية ما لها وقتكم بحيو عنتوين كاما عنو حتى دادك جيلكو لسادة دايكتو عنتوين كي واناكسنا معاك لغا دريني ودن بيسكتشرين اكساسيس بدن بيسميين واح كستاك واح قف كستو هور مرنحك قاري تجابي واقف نفتي سكاعت كاذي إلا هنا إن بدن بينا لح الله يعيون اللي وارن فينا كاعت كاذا نفينا كاعت كاذا ساد راديد نفتينا أن كاعت كانو نفينا أن مال قشنو واح قف بنا عالم ومال قشنو واح وقال سن نفت هذا waa marka naftada maal gashato hadhow toolo marba marka dameysa aqligeediba koraya afkaar aad u qaaliyo horumar badan aad ku gaari kartid bay dhalinaysa saadaraadad maal gashay ugu wanaagsan la sameyn kara waa qofku naftiisa inuu maal gashado marka tala ahaan aniga naftayga ka bilaabay waxaan sameyn lahayn inaan nafahayna maal gashano koorsooyin badan aan qaadano waxbarashada waqti badan aan gelino sidoo kale waxbarashada dulka xaaliska aan iska ilaalino dadka qaar ba shahaadooyin bay urursanayaan war waxaas waxba ku tarimayso wax badas si dhaba hadal u barato xataa aayatin dambe ku anfacaysa marka waxaas isku dayda si dhaba inaad wax u barato imtixaanka eebaad kaanti laakiin maadada waxba kama garanaysid waxba ku tarimayso maadadan anigu aqoon ahaan maxaan ka fahmay waana tiraado hadhow toola ma dhigi karaa waa inaad ka fahamto marka waxbarasho dhiiba aan ku dadaalno nolosha khiyaaliga aan ka baxno dhalinyaro haddaynu nahay dhammaanteen waxaanu ku jirnaa badankeennu marka la eego boqolkiiba lixdan nolol yaro khiyaaliya in telefoon qaaliya la qaato in sawiro qaalqaaliya la galo in meelaha fadhikudirirka waqti lagu soo lumiyo in riwaayada layska daawado in meelaha kumantiyada la galo kumanti ku dhiiglano waxaasoo dhammi waa nolol iska khiyaaliya weeye nolosha reyalitiga aan aqbalno nolosha qadhaadh aan aqbalno inaan ogaano la naga rabaa nolosha reality waa maxay baa laga yaabaa inaan isweydiinso nolosha reality laga doonayo inaad ogaato waxa weeye in Ilaahay ku xisaabinayo number 1 waa inaad ka dhigtid maalinta aakhira taasina ay keenaysaa inaad adduunka aakhiraada u sii shaqaysato waa ka weeyaan inaad nolosha brito lamba saadama ka tagayso inaad ogaato god yar lagu gelinayo waa qodobka koowaad ee loo baahan nolosha reality aanba dhabta ay la doonayo inaad indhahaaga markasta hor keento soo kale nolosha reality la doonayo inaad ku noolaano waxa weeye ila nolosheena inta aan noolnahay aan ka dhigno mid inaga ino khaasa nolosha social media inayna xooga saarin heblayaha helba isjecel isku dhigdhigaya heblayaha helba iskuursaday waxaas waa iska khiyaali weeyaan in la iskuursado wax ino banaan in la isjecelado waa waajib diinta islaamka inuu gabadhiisa inuu jecelado laakiin gabadhaad iyo deeninkaaga dad jecelshihiin waxaad ka dhiganaysaa gurigaaga jacaylka gurigaaga ugu muujinaysaa nolosha marka khiyaaliga ay sawirada suuqa la wareejinay ayaanayna indhahayna garidin talada shanaad aad la wadaagi la wax weeye ay nafayna la wadaageyna walow taara ay soo yara galeyso cabsida ilaahay aan ku dadaalno inaa ilaahay ka cabsano oo wixii naga reebay aan ka dheeraana waa tayna badbaadinaysa waa talabadeena daaroodba wanaajinaysa waa ta wax kasta inuu horseedaysa waman yataqillaaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib qofka ilaahay ka cabsada meel aanu ilaahay fikireyn buu ka arsaaqaa makhraj ama waa dhibaato haysatay meel kale ilaahay uga furaa saa daraaddeed bal inaan nolosheenna ku bays kareyno walaalayaal markaan kelidanay xataa inaan ilaahay ka cabsano inaan iska ilaalino waxyaabuhu ilaahay naga reebay sidoo kale waxyaabuhu nafar inaan ku dadaalno intii karaankeenna ah kulli dhalinyaraan nahay oo nolosha wala nagdamayna waan daalaa dhacayna laakiin haddana dee inaan isku dayno bal in nolosheenna aynu ilaahay maxaa la dhahaa cabsida ilaahay ku bilowno qaybki laxaal ugu dambeeya isaguna waxa uu noqonayaa waalidkaagu hadduu nool yahay wanaag badan ka shaqayso dadka qiimaha waalidku leeyahay si dhaba u garanaya waxa weeye dadka maanta aan waalid haysanin in codka hooyada aad ka maqasho guriga dhexdiisa heblaayay aanba hebelow hooyada ay kula inaad gurigiina ka dhex maqashaa waa nicmo weyn oo uu garanayo qofka hooyadii waayey qofkaas kale taa garanaya oo tamaniyo meel codkii hooyada maanta maqashid waxa jira dad aan hooyadoodba arag soo kale dad aan aabahooda arag baa jira oo aabaha aabe heblo aanba aabe heblaayo muu ku yidhaahdo maanta tamaniya saa daraaddeed haddii labadaadii waalidba adiga ay ku nool yihiin waa nicmo aada u weynaad haysatid marka talooyinkeenna talixaada ugu dambeysaan kasoo gabagabeynna waxa weeye war waalidkaaga khayr badan ka shaqayso hooyada jannadu taxta aqdaami ummahaat weeyaan hooyooyinka cagahooda hoostooday ku jirtaa aan ku dadaalno hadal xun aan iska ilaalino inaan dhahno intii aan ka shaqaysan karno waalidkeena khayr aan ka shaqaysano.